xilliyahan nabadgelyada wadooyinka ciidanka gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cusmaan Cali Maxamed ayaa ka waramay kormeer maanta wasiirka gaadiidka dowlista hawada Koonfur Galbeed kormeer ay ku sameeyeen xarunta ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka wasiirka iyo wasiirka gaadiidka irkii dhulka iyo saraakiish afiska galabtuha ee Boqoti wadada ku salaamayni salaamuntiin salaam ku baad wasiir kawlkun xafiiskan xafiiskii taraafikada nabadgelyadii wadooyinka ee gobolka Bay saddex bilood adlaan bilood iyo bar iyo hata ka sugana inii aan weerni gudoomiyaalka inii had tiro koobsho iyo walaajo la helo oo sidii inshaal shaqeeyay fadan hatan tii meel haafad ay ka gorantay u walaagaysay inuu ku helno sidii imaanshi la hagaajiyay dhamaantii hata maaba galneb hata lay fadan hatana horlay lan soo day hadii alleer way fadan dhamaantii inii tiro koobsho xagalan may baneen ka dib badan hata oo shaqeeyayaan ciidanka dib badan mooto bajaadka sidbaartu tookadii isii waayseen ilaa iyo hadda waana la rafaadaha in tookadii isii waayseen badana bishilje kumaanka ka dhiye badanyin maadaama hadda shilkii ku xakameeyni dhankiisa wasiir Xasan Xuseen Xasan Eelay ayaa sheegay in dhawaan wasaaradda ay soo saari doonto sharci lagu kala xakameeyo gaadiidka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida siin baragay tan yagee ka xafiiska ka booqan iyo hool adag ku dareerta xarunta taraafikada hoolo ka dareertoona taqarsan ma dadweynaha linka adeegahay dhinac walba iyo haata eedan aan ka faraxsanay inuu qoyno talyahna usoo reportkana siiyo iyo u leen qariyaan muuqaal ay ku duubo reportkana sii insha Allahu ta'ala aan kuma hadnagaan dadaalka ee sidii uu wadaagnayeedii aan kuma hadnagaan ilaahay idin shee wasaaradana insha Allahu ta'ala hawlo badan oo wada ka saabsan in koray sharciga insha Allahu la ka dhaga doona dadku waqti dhan wala rajaynayna inaan gudbina baarlamaanka federaalka iyo golaha wasiirada inaan gudbina sharci rajayn ilaahay idin shee oo waxyaabaha oo isku cabadahay talyaha koobku ayay inay baawurta qaabka xamuulka leen horow iyo dhibaatooyin badan oo ku jira insha Allah ta'ala wala soo dhawna wala lagu qabada doona ilaahay idin shay waa wal ku shaqeeyahay taliyaha iyo inay waa wal ku qabadaan rajayn eedidaan ka faraxsanay inuu wax booqan geek lay manin haa doonta maalin walba insha Allah ta'ala kooy doona arlaada iyo shaqada ee si in dareerta iyo wal ku warqaba doon wali fadaanay shaqada saabsamila inay ka dareerta wala leen shaqeeyahay shacabu shacabku wal fadaanay iyo leen naxriisada lu wanaajiyo la ilaaliyo dhibaatooyinka la ku ilaaliyo wala liin teeganya wal kala ma shil hoob dhii dadka ka dhahay shacabku dhibaatooyinka bukoyto wala ka dhahay shacabku amni darro bukoyto wala ka dhahay shacabku inta badan inay shacabkaas uu ku la hawsadahay liin adeega markii liin adeega uu soo liin ka adeega iyo liin naxariis badan ka jirta liin ka adeego insha Allah ta'ala rajayn waan walbo waab walanka ka adeegahay ilaahay idin shay inuu waxyaabo badan oo wali la hormariyo fadhi dhinaca nabadgelyada wadooyinka walbadan oo kula shaqeeydoon una okaaladaan dawladda Soomaaliya insha Allah ta'ala Suleyxa Qasiman Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.